wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa deegaanka beer ee gobolka Togdheer ka daahfurtay mashruuca qamandiga laga beerayo deegaankaas. Isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray iyo mas-uuliyiinta halkaas ku sugnaa ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda beeraha sida uga soo jawaabay codsigaasi, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaas ka hadlay hadalladoodii. 10 hektar ee qamandida ahayd goobtii beereed ee lagu beerayay waa kuwa cagafyadii ku jira labada cagaf. Saraakiishii wasaaradda agaasimayaal hadday tahay iyo hadday odayaashii beereedta heerkii iyo guddidii uqaal waa annagaa 10 waa lagu sayrayaa, waa tijaabo. Runtii waxaanu Ilaahay baa markii hore mahadle aad iyo aad ugu mahadnaqayna wasiirka oo dhowr iyo 10 shakoor halkan yimid beer Cabdulqaadir Imaan Warsame oo ballan qaaday inuu qamandig soo dhiibayo 7 cisho markuu maqnaabi soo dhiibay 100 kiish oo siira maaha siirkii kale oo lagu beerayo halkan maanta lagu beerayo jaamacadda Barco oo qaybida beeraha tahay. Beer kaloo aanu tagno aad loo beeray oo nin la yidhaah Mustafa kali uu leeyahay iyo beer afraad oo ilaada saara socis jaamac oo dhaamkii wax walba leh oo iyadaa lagu soo beernay kusoo beernay. Runtii wasiirku ballanqaadkiisii dee wuu fuliyey. Wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuur Soomaa Cabdulqaadir Imaan Warsame waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegaynaa beereeda gobolka Togdheer halkan maanta saafada aan u marinaya maadaama fasalkii deertu bilaabmay in beerihii gobolka la beero waayo cuntaa laynaga rabaa oo in wax kala soo baxno. Qofku marka hore isaga qoyskiisu wax la soo baxo dabad kadibna beereedii gobolka aynu xus soo saarno. Runtii aad iyo aad baan beeraleyda ugu baraarujinayaa inay ka hawlgalaan oo deertaa laga faa'iidaysto roobka da'aya ee Ilaahay inuu ugu malsaayamaha shubayey. Halkan hadda waaba beero waa beeraley oo kinaaladii kinaal baynu joognaa lagu beerayaa 10 hektar oo 10 kiish lagu shubayo. Dalagan qamadiga gobolada Galbeedka ama gaar ahaan mashruuca banka Wajale si qurux badan buu uga baxay. Waxa yaala su'aal wax taala gobolkan Togdheer ama goboladan bariga Soomaaliland ma ka baxaya? Runtii taana waxay nooga jawaabi doonaa maanta cilmi baarista iyo research-ka aynu ku samaynayno dalagan qamadiga. Waxaan doonaynaa dalaga maanta halka demonstration farm-ka aan ka samaynay iyo tijaabada maanta aan ka samaynayna inay noo noqoto mid miro dhala. maadaama xilli roob lagu jiro dhul qaali ay haysataan waanan ka wada qayb qaadano wax soo saarka dalka gobol ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Waa dalaga qamadiga oon Togdheer lagu tijaabin doono oo cilmi baaris lagu samayn doono inuu ka baxayo iyo inuu ka baxayo. Marka halkan beer waa halkii 4-aad in maantaanu ku beerno. Marka waxaan tijaabinaynaa inuu waqti la qabsan karo cimiladan gobolka Togdheer waayo sidaan ognahay gobol kasta oo Soomaaliland ka mid ah wuxuu ku habboon yahay dal gaar ah. Marka dalag sidaan uga jaalo uga beeray qaybtan Togdheerna waxaan filaynaa inuu sida wajaalo kale uga baxo. Waa mahadle waa ka mahadcelinayna waxaan uga mahadnahay wasiirka Dayimi ee meesha inuu wax ka qabto ka ballan qaaday tijaabadana maanta naga qaadaya 10 hektar ee qamandiga ah. Waa mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay. Muddo gaabanna waa joogay anagu wasiiradii hore ee beeraha waan wada shaqayn jiray, si fiican baan u wada shaqayn jiray. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, waxqabadna waa lahaayeen. Wasiirkana waa ka rajaynaynaa oo dhulku waa beeraley oo dee wax badan oo beer biyood iyo beer roobaadba waa leeyahay. Wixii naga qaban karo aad iyo aad baan idinka codsanaynaa, annana waa tabcanaynaa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Tan maantana dabadida haddaynu ku guulaysan oo ay inoo baxdo dee warshadaabaynu u yeelan maadaamaynu warshado u yeelannay dee waxay noqonaysaa markii hore waxaa hadhuudhkanu beerannay iyo waxaanu beeranno markaanu aynoo soo gaaba waxa keeni jirtay WFP baa keeni jirtay dabeetana waxa iyagaba dambaskay ka dhigi jirtay. Marka maanta haddaynu qabandidaasu inoo baxdo oo aynu warshado yeelannay horta Ilaah baa mahad iska leh. Waa la dadaalayaa dadkuna wuu ku deenayaa waxqabadka marka la tuso ay tusto wasaaradda waxqabadka dadkuna wuu ku dadaalayaa wuu sarcanayaa.
شكراً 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 شكراً. صاحب معاك وداعي صاحب انترنت كايو باي صاحب كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبوع كيسو في عاي صاحب ما تكيشي سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لباتن بات كوش بنكرتا ميل كست تشوكتو تلسم انترنت كي دو بي يشوا ميل والبا انترنت كاس او كو شغيني ما شاء الله انت هل كان فدينو صح يعني شها عبي نو ادلي استعمال كرت واد ما سنت هو انا عرضي مكابا هذه ما سنت صح واحد دو كو داو